waxaa gubanaya oo holcaya qaar ka mida maraakiibta xiriirka lale israel ee marayay badcas ciidamada yeman ka dagaalama waxaay weerareen oo bartilmaameed ay ku sameeyeen dhowr maraakiib oo gacanka cadmeed marayay haddaba dagaalka bariga dhexessayntiis way bilaabatay guul weyn ayay sheegteen ciidamada yaman israael markan jabkii ugu weynayaa soo gaaray isralna waxay wajahaysaa markan dhibaatadii ugu weyneed hadaba iraan waraya kasoo saartay maxay ka tiri weerarka lagu qaaday maraakiibta badda casmarayay ee israel usharaacneyd wararkaas saxbee barnamijka kueegi doonaa i wararkii ugu dambeeyay xaalada qasa laga diiwaangeliyey saacadihii lasoo dhaafay muuqaalka laagsaar laagtaadu waa inuu muhiim wixii aragteen qeybta hoose ee commatiga afhayeen u hadla ciidamada yemen ayaa sheegay in badda ee dalkaasi ciidamada ay weerar kala duwan ay ku qaadeen laba markab oo xiriira leh israael kuwaasi oo qeyb ka ah ololaha bahda ee lagu taageeraya falastiiniyiinta ee maringa qaso ku sugan weerarkan ciidanka yeman waxay ku sheegeen inuu yahay weerar lagu taageerayo dadka xasuuqa lagu geystay falastiin ee yahuuddu ay u geysteen laguna ciqaabayo sareee guutayo xaysaana oo khudbad si toosa looga sii daayo telefishinka qaranka yemen fidnimadii xaley ahayd waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada yeman ay beegsadeen markabka shidaalka qaada ee zonin loo yaqaano xilli uu ku socdaanaya biyaha badcas waxwyntaasi ku daray in markabka si saxa loogu dhuftay islamarkaana uu hadda halis ugu jiro inuu quuso sare waxa uu xusay in sonion ay iska leedahay shirkad xiriirlo leh cadowga israel waxaana ay jebisay go-aanka mamnuucida galitaanka dekeda falastiin ee la haysto howlgalka midooda yurub ee badacas ee absayd loo yaqaano waxa uu xaqiijiyay in markabka saliida qaada ee calanka gareika ay saareen shaqaalihii la socday kadib markii lagu weeraray baddacas sonion ayaa lagu beegsaday gentaalo la badan oo ka baxsaday ama laga riday magaalada leh dekedda ee xudeeda ee galbeedka yeman arbacadii lasoo dhaafay waxaana uu ahaa markabkii saddexaad ee ay ka howlgeliyaan magaalada arthenis dalta la yihaahdo oo badacas lagu weeraro dhowrkii cesho ee lasoo dhaafay dalta tancaris ayaa bayaan ay soo saartay waxy ku sheegtay in weerarku uu sababay dab ka kacay markabka kaasi oo shaqaalaha markabka ay damiyeen markii dambe ayaaadd ka shaqeysa ganacsiga badda ee dalka ingiriiska ayaa sheegtay in weerarkaasi uu sababay in ay lumiso awoodda motoorka islamarkaana gantaalada weerarku ay ku dhaceen motoorka hoose ee markabka waxaana ay sheegeen in markabka uu baroosinta ku jiray dhammaan shaqaalihii la socday waa laga daadgurayay markabkan ayaa hadda waxa uu u xiran yahay ama uu ku xiran yahay inta udhexeysa yemen yarataraya sida ilawareedyo ka tirsan ammaanka badda ay u sheegeen wakaalada waerarka rtrs yemen waxay sheegtay in ay ka jawaabi doonto weerarada arxandarrada israel ee ku qaada kol hore iyagoo ballan qaaday in ay argudan doonaan dhinaca howlgalka labaad afhayeenka ciidanka yemen ayaa sheegay in markabka s w northwind i layiraahdo oo ay leedahay shirkad xiriirka inacsilale maamulka yahuudda ee gumaysiga ku haya falastiiniyiinta ay si saxa u duqeeyeen xilli uu marayay gacanka cadan iyo badacas ogmato waxay sheegtay in markabka s w north win i uu ka warbixiyey qarax meel u dhow ka dhacay kaasi oo geystay khasaare yar kadib markii ay la kulmeen markab aanu saarneyn oo la yiraahdo u s v oo konton iyo todobo maylka u jiray koonfurta ka xiga degada cadan yeman ku xirna sare waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada yeman ay sii wadi doonaan howlgallada ay taageerayaan falastiiniyiinta ama ay ku taageerayaan falastiiniyiinta lagu xasuuqayo kaza ilaa iyo inta maamulka yahuudda uu sii wadi doono dagaalka iyo gadoominta uu ku hayo maraga kasa dulaanka dhiigga badan uu ku daato ee taliska uu ku hayo kaza ayaa ilaa hadda lagu dila ugu yaran afar kun waa afartan kun labo boqol shan iyo lixdan qof oo falastiiniyiin oo u badan haween iyo caruur dhaawucuna waxa uu sii cagacageynayaa saddex iyo sagaashan kun oo qofood kumanaan kale guryahooda ayaa laga barakaciyay oowa ay qaxeen burburka hoostiisa kumanaan kale ayaa ku jira oo raq iyo ruuxba lagu waayo tanii markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ee israael ay ku haysa kasa ciidamada yemen waxa ay qaadeen howlgallo badan oo ay ku taageerayaan dadka reer kasa oo ay dagaaladu ku dhufteen iyaga oo duqeymo la beegsado guud ahaan dhulka la haysta ee falastiin iyadoo ay usii dheertahay beegsiga maraakiibta ama maraakiibta israa-el ee u jeeda dekeda iyo dhulka la haysta iyagoo weeraraya haddii jeerba waxaa lasoo faahfaahinaya ama warbixinadu ay sheegayaan in israael ay laba jibaartay weeraradeeda ku aadan marinka khasa ee waa lagu bartilmaameysanaya dhinacyada taasina waxay caddeen u tahay habka ay ula dhaqmayaan ciidamada yeman maadaama ay sheegeen in weerarada ay ka fudinayaan marinka iyo badda casba ay tahay weerar aargudashaa oo aanu gambasho ahayn oo yahuudda lagu ciqaabayo waxaay ka wadaan qasana aargud u ah ciidamada ilaalada iyo sidoo kale kuwa yemanba waxay sacad usheegeen in ay weerari doonaan tallaabo walba oo ay sameeyaan ciidamada yahuudda oo ay ka geystaan magaalada qasa iyo dhulka falastiin taasi waxay jawaab u noqon doontaa weerarada arxandarada ah yeman ayaa sheegta in ciidamada qalabka sida ay si dhaba uga jawaabi doonaan duqeymaha ay israel ka geysata magaalada dekadale ee xudoeda kol hore jenaal axmed cilmi amar wasiirka arrimaha dibadda yemen waxa uu yihi kol hore jawaabta laga bixiyo gardarada maamulka israel ee gumeysiga leh iyo sidoo kale xeeladihiisa ayaa a waa mawduuciyada hogaamiyaha dhaqaalaha iska caabinta ansaarulah cabdilmalik al xuuthi iyo ciidamada yemen ay go-aansan karaan oo kaliya dowlada badbaadada qaranka sida ay sheegeen

kun sagaal boqol sideed iyo afartankii golaha sare ee siyaasada yemen ayaa ballanqaaday inay ka jawaabi doonaan weerarka xudeeda markaasi gaardaradan ma gudbi doonto iyadooo aan jawaab wax ku-oola laga helin cadowga ayaa lagu yihi bayaanka dhinaca kale waa hadaladiisii diblomaasiga ugu sareeya yemen waxa uu sheegay in milatariga mareykanka ay ku qasbanaadeen inay maraakiibtooda baddacas kala baxaan baddacas waxaa la eegayaa howlgalka badda ee yemen isaga oo sheegay in banticoonka mareykanka uu raadinayo doorashooyin kale si uu u maamulo gobolka dadka reer yemen ayaa ku dhawaaqay inay si cad u taageersan yihiin halganka falastiin ee ka dhankaha gumaysiga israel tan iyo markii talisku uu bilaabay dagaalka baana oouu ku qaaday qasa todobadii oktoobar kadib markii dagaalyahanada skwaa iska cabinta falastiiniyiinta islaamiga ee xamaas ay weerar ku qaadeen taasi oo ay ku xasuuqeen حبنا بدن او سن يهودا انت ماذا يمان واحي شاقان انا يجوج وا انا يسن جوجين دون دا انت الله والاقا سواف جري وير ردو عركا اسرائيل يغسا كوضو اسرائيل واحا يغسا كبلاو دي ولو لهذا واحب واحش نمضا اي حسوقة تضبدي اكتوبر يسانة كهوري كدي مركي كوحا اسكا عاب انت فلسيني انت اي إه هاو القلا مفلانا او الاقصى لو قوما قعد راي كوقا دين دولك اسرائيل تاليسكو واحا وقواميو قودهان دولك حيبتا. taasi oo soo bandhigtay ama hoos u dhigaysa qulqulka cuntada dawooyinka korantada iyo biyaha ay dhulka falastiin a heli jireen ilaa hadda israel in ka badan afartan kun oo qof ayay ku dishay oo reer kasa ah waxaanay u badanyihiin dumar caruur iyo dhalinyaro xuuti iyo madaxa oo ah madaxa ansarullah waxa uu sheegay in shirweyn a u tahay ama sharaf weyn ay utahay in barako aan s sidaana u wajahaan mareykankuna ay dhulka la jalaan weeraradan ayaa waxa ay ku qasbanaadeen ama ay ku qasbeen qaar kamid a shirkadaha waaweyn ee maraakiibta iyo kuwa shidaalka inay joojiyaan issocodka gaadiidka ee mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga badaha ee bada cas buhoyadaha ayaa taa bedelkeeda kumanaan meel ku daraya marinka maraakiibta caalamiga iyaga oo maraya qaarada afrika halkii ay mari lahaayeen kanaalka suways wareegsi dheer ayey galayaan waxaana taasi ay ucad dahay in markaan cabsi weyn ay wajaheen hinacyada muhiimada ugu weyn ee ah in la weeraro maraakiibtan iyo goobaha istaraatiijiga ee badda cas ee a adeegsadaan gumaystaha iyo reer galbeed kuba waa wax weyn oo ay yeman qaatay iyo tallaabo weyn oo horumarinaysa in dhinacyadu ay helaan mar kale in ay tallaabooyinkooda u suurogalaan xaaladii ugu dambeysay ee qase waxaa laga soo warinayaa in isbedelo weynay jiraan ciidamada israel waxa ay laba jibaareen duqeymahooda waxaana qaramada midoobay ee war kasoo saartay xaalada baahsan ee ka taagan قيبا بدن أو كم إذا لول كفلسطين خلنا ماذا بدو معلوم والبا كم إذا شو ورك وإلا جوجيا حسوقة لكن تابد الكيدا إسرائيل وح هيشا دي ويسيل بجبرته أي فرصة بلارن وح شاس أي أو يكون وسعد أما الشاي الله حلي جدها مجال هذا غزة جوا وح برشو كويالي ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo gooniya oo ay qaadeen xulafada reer galbeedka iyo qaramada midoobe marka laga tago warka cambaareynta afka ah ee mala awaalka aiyagu ay ku tahay islamarkaana ay dadku u muujinayaan inay dhexdhexaad ka yihiin xaalada hadda taagan maraykanka golaha amaanka ee qaramada midoobe waxa uu usheegay in xaba joojin la arko kahor wada hadalada kaahira xaba joojinta qas iyo heshiiska lahaystayaasha hadda waa la arkay ergeyga mareykanka ee qaramada midoobey waxa uu golaha ammaanka ee qaramada midoobe u sheegay iyadoo wareega cusub oo wada hadallaha uu ka furmayo caasimadda qaahire ee masar iyada oo ay ka hadlayeen golahan safiirka mareykanka lenda thomas grandvield ayaa ugu baaqay xamaas inay aqbasho soo jeediinta isku xirka ah ee uu mareykanku soo bandhiga taasi u muuqata mid ka duwan soo jeediintii hore ee u n a c oo ay ogolaatay kooxda falastiiniyiinta soo jeedintan ayaa si muuqata ujeedadeedu u tahay in lasoo afjaro khilaafaadka aan xalka loo helin ee udhaxeeya israael iyo xamaas si loo soo afjaro rabshadaha qhasa halkaasi oo ciidamada israel ay ku dileen ugu yaraan afartan kun laba boqol shan iyo lixdan qof oo falastiiniyiina halka in ka badan sagaashan kun ay dhaawaceen isra-eil way aqbashay soo jeedinta isku xirka hadda xamaas waa inay sidaas oo kale ay sameeyaan ayey tiri xubnaha golaha ahaan ama golahan waa in aanu ku hadalna hal cod waana in aanu isticmaalna awoodeena si aan ugu cadaadina xamaas inay aqbasho soo jeediinta isku xirka ah hadalaka thomas crandaval ayaa sii waday habdhaqanka saraakiisha mareykanka oo ku andacoonaya in israel ay ogolaatay heshiis aysan weli xamaas aqbalin inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in ra-iisul wasaaraha israel binejamin netanyahu uu ku adkeysanayo in israel ay sii haysatay qeybo ka mid ah dhulka khasa oo ah caqabada goobaada heshiiska حماس ايا اكو اي دي سي نتنياهو ان وقاتي <applause> جاقو ين لوغو تلق <applause> اللي ان لوغو عرقال دايو هرمارك لغا غاري هشيز لوغو سو افجري داقال كو يتوانك بلوت كو دو اي اسرائيل اي كو دا غزا بانكا كلا وريا ودا حاجود كا اسرائيل اي حماس او اي دا حدا حاضر ايان مسار اي خدر اي لفوا اسرائيل ايا اكا قاهرة وكالات وكالا دورار كرايتوريس وحي شاكتاي ان وفدي اكا سعدا قدر لفلا يو اين بيان ودا هادل كجمعها وفي انك نتنياه عمر دوستاري ايا شاقين وفد اسرائيلا او اي كجران مدحا حياد جردون كاين موساد اسرائيل ايا ديق امان كشيد باد اي غيب كي يهين كلا قيب <applause> قادن ايا وده هدالا دا قاهيرا ايا قرقورتن كا سلوه المريه هشيز كلا استياشا انك بدن حماس قفا شير مركي اسرائيل تو <applause> دو اكتوبر بشي جون غور شرح او او انسحيه قراها امان كا قرامدا ayaa u ogolaaday ama u ogolaan waayay ciidamada israel inay sii heystaan maamulka dhulka ee kasa sida marinka haladelphi la yiraahdo ee xuduudda masar iyo sidoo kale wadada natarim ee kala qeybiso kasa maamulka madaxweynaha mareykanka jo biden ayaa si kastoo ay tahayba sheegay soo jeediinta isku xirka a inay tahay mid waajiba oo waafaqsan heshiiska ee qaramada midooba taageereyso xamaas waxay ku eedeysa mareykanka inuu bedelay qaabkii heshiiskii hore

waxa uu tilmaamay sheegashada mareykanka in xamaas ay tahay caqabada koowaad ee heshiiska hadiyad netanyahu iyo suurtogalnimada dharbaaxo dhimasho ah oo ku wajahan wada hadalada maamulka baidan ayaa ku andacoonaya muddo bilo ah in heshiis xabajoojina uu ka jiray inkastoo weli uu jiray khilaaf u dhexeeya xamaas iyo xukuumadda netanyahu oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa xamaas la burburinayo xitaa hadii xabajoojin kumeel gaala la gaaro مرايكان كولا حتى دينو كافي او انو اسرائيل كو عدا دي وين ايا او مر يا كفا ايدي سيدا جوك اوسيان سوقي شعب كان محبا قلب سنين فلسطينيين تا مرايكان كوا نعم كو باد وين كا وانا وحا اسرائيل كو دي يو شعب تي او فلسطينيين مرايكان كوا حاو ربا اينا اي سرسفايو فلسطينيين تا يساقو هوبكي لوغو مادلها اسو دي يهودا yahuudu laftirkeedu waxa ay taasi <muchas> waataa albaab deg deg ah oo ay ku kasban karto in mar kale ay meel ku saarta awooda military ee sidoo kale guud ahaan dhinacyada taasi waxa ay ka dhigeysaa ama ay cadeyneysaa qaabka israaiiliyiintu ay u baadi goobayaan xasuuqa baasan ay rabaan inay ka geystaan dhulka falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeeye waxa ay falastiin iyo gaar ahaan xamaaskeeduba qorsheynaysay sidii ay agagooni ah u sameyn lahaayeen تاسينا وتنوح واحا ما داما حالا دا حالي سي هالكا انكو جران ودان ساحبين هالكا سيانو كوسو قبقويني ابرام شرات كينا تاني غيبتك لانتو ينكو كل مدولانا بدقاليو